allaha u naxariistee waxaa maanta qabuuro ku yaala isbitalka xoogga lagu aasay guddoomiyihii degmada xamar jajab ee gobolka banaadir dhoktar maxamed cabdi axmed xayle kaasi oo xalay lagu dilay duleedka muqdisho ka hor inta aan la aasin meydka guddoomiyihii xamar jajab ayaa salaaddii janaasada waxaa lagula dukaday masjidka isbahaysiga islaamka waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka banaadir oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar filish xubno ka tirsan maamulkiisa guddoomiyaal degmo iyo saraakiil ciidan allaha u naxariistee dogtar maxamed cabdi axmed xayle ayaa dilkiisu waxaa ka soo baxaya warar kala duwan mana jirto cid si rasmi a kaga hadashay qaar ka mida dadkii ka soo qaybgalay aaskiisa ayaa warbaahinta uu sheegay in dilka guddoomiyihii xamar jajab loo adeegsaday toorey iyo bangado waxaana ay intaasi ay raaciyeen in qaybaha sare ee jirhkiisa ay ka muuqanayaan dhaawacyo loogu geystay torrey su-aalo badan ayaa ka dhashay qaabka u dhacay dilka guddoomiyihii xamar jajab sida fudud ee loo khaarijiyey xilliga la dilayay ayaa la sheegay inuu ku sugnaa guri uu si ka deganaa sarkuusta oo dhacda duleedka muqdisho mana jirin wax istaaf ah oo kula sugnaa halkaasi sida dadku ay ku waramayaan warbaahinta qaranka oo soo xiganaysa afhayeenka booliska soomaaliya ayaa daabacday in dilka guddoomiyhii xamar jajab ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bastoolado watayna moota bajaaja waxaana ka dambeysay baa lagu yidhi warka al-shabaab hay-adaha amniga ayaa gacanta ku haya baaritaanka dilkan waxaana jira sida la sheegay dad loo soo xerxiray har iyadoo la sugayo natiijada baaritaanka haatan socda afhayeenka gobolka banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiyaha gobolka banaadir uu amar ku bixiyey in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dilka marxuumka allaha unaxariisto eh, dogtor xayle guddoomiyehii degmada xamar jajab anigoo ku hadlaya magaca guddoonka sare ee maamulka gobolka banaadir ugu horeeyo duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish iyo dhammaan ehelka uu ka baxay ee marxuumka oo ay ka mid yihiin howlwadeennada maamulka gobolka banaadir dhammaan gudoomiyyaasha degmooyinka iyo shacabka soomaaliyeedba uu u khidmaynaya marxuumka waxaan ugu tacsiyeynaynaa geeridii ku timid allah u naxariisto gacanka xaq daran ayaa dishay marxuumka maamulka gobolka banaadir uuugu horeeye guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka inay baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan dadkii ka dambeeyey dilkaasna cadaaladda la hor keeno runtii doktoorka sida ehelkai qaraabadaba ay sheegeen wuxuu ahaa nin bulshada in badan usoo shaqeeyey takhtar ahaa wax badan na soo qabtay markii dambena doorbiday in asigoo u shaqaynaya bulshada u soo weecdo ee eh, dhankii arimaha dibudhiska iyo weliba dowladnimada xildhibaan ibi oo ka mid ah ehelada marxuumka ayaa ka tacsiyadeeyey xilli uu ka qaybgelayay aaska guddoomiyihii xamaryo jabo oo maanta lagu aasay isbitalka xoogga dalka iawailhiraajicuun waa geeri runtii aad u naxda badan balse xaq ah qof walban ay soo mari doonto inaan dhammaantaan iyada kuqusqaadanno waaye

in si gaar oga baxay maxamed cabdi xayle o runtii gudoomiyaha degmada xamar jajab ma ahayn keliya inuu guddoomiyaha ahaa ama dhinac siyaasadda ku jiray wuxuu ahaa takhtar guud oo runtii ay aad ugu nasteen dadka gobolka banaadir qaybtan xamar jajab iyo xamarweyne waa bari iyo shangaani aada looga yaqaanay dhokar maxamed cabdi axmed xayle ayaa la sheegay in marka laga soo tago xilka uu ka hayay xamar jajab waxa uu ahaa dhakhtar caan ka ahaa gudaha degmada kaasi oo in muddo ah ku dhex shaqaynayey med muusetklpremier wollet waa aplicethon cusub oo uu kuu keenay premiyer bank faa'iidooyinka premiyer wollet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akowntka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wollet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akawnkaaga iyo master karkaaga premiyer bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaai in ka badanba ka hel apka premier wallet oo kala soo deg hadda play storeka ama appstoreca